إن شاء الله من عدالة أرمنا ويل كان تلاج ونوجرة إن شاء الله تلاج ونوجرة دورة إلا عدالة دوال أيا وحي ويدين إلى السياء إن أو بحي لعق بعض مركو حودا يوحي عشورة يوحي وليقول لي هذا هو بحي لعق بعض أها مجرته مركاسا عقودة نيو قليلة نيو جاب كير ما تلاك ولينا مركي يا مركو وحي أقرتي أما داكودا يو حادي سير عشاء يتبون دولار ماشي يا مردم اللي يقسم ليه مركان كان عبد الناصر حسن وحو أها قف هاي دولت وحي سن هاي نن كنتي وحوها عبد الناصر نن نالي رضا سوق بكارها وابو رشاقو ان كبضن وحان ارقنا ان كاس ولاو كان الودي لي سي عدالة درا حولا هذا اسي يو حولي ومكسينا ان الودي لي اهلا عبد الناصر حسن بوشي وها نيكا قرع سنة يدركا ايام مانتا وحي بنا بحي وكان كان ايجا المقالة المقدشو ايجو الشيقي ان عبد الناصر askari ka tirsan ciidamada booliska militaar oo ku dilay gurigooda oo gurigiisa oo ku yaala deegaanka eelash biyaha ee gobolka magaalada Muqdisho waxana eelada ay sheegay in askariga uu ka doonay inuu ka qaado lacag baad ah hayeeshay uu diiday taasina ay keentay inuu dil u geysto waxana eelada ay sheegeen in Cabdi Nasir Allah uu naxariistay oo ay shaqaale u hayay in ka badan 300 oo marka shaqaalaha kuwaas oo noloshooda ku maareen jiray lacagaha ay ka helaan ganacsigiisa waxana ay ka dalbadeen dawladda federaalka Soomaaliya in cadaalad ah la horkeeno askari ka dambeeyay dilkaasi baadisi ama maaratay yani maarata waa ku dilay ahayd sidii gacantii gacan ka xaqdarna dishay marka waxaan cadaalad ka rabnaa Alle koonka abuurtay waxaan cadaalad ugu fadhinaa dawladda Soomaaliya in sha Allah mar cadaalad u rabnaa wiilkaas talaajo noogu jira in sha Allah talaajo noogu jira doora in cadaalad uu helo falka wuxuu ka dhacay eelash uu ka dhacay dhanka 40 uu ka dhacay ee gurigiisa lagu imaaday يعني ما ارتميل او در لو كريو لها در جملو بحين جري يعني بعد اسي بعد ما هاي ما انت عدالة نحن وكو ديلاي اهد سيدي وكو ديلاي ما انت عدالة دار من عدالة اتاقن ولا لك انو هاي العدالة دولة شرفت لو حاكو عصان اينا ويل كينا ننك ديلاي اي حاق دار لكو ديلاي سو قوب تيس شقد جوغ او امالي لعاق بعد عربنا داي عيدو من الملتري دولة سومالي او كتيرسي هاي ويلي او تليس ويلي او سي قرنا كرنا عدالة كي عبد الناصر حسن ماشي مركو او امالي ايا وحي ويديان الى السياء ان او بحي لعاق بعض مركو حودا يوحي عشورة يوحي او ليقول لي هذا هو بحي لعاق بعض اها مجرتو مركاسا عاكونا نيو قليلا نيو جاب كير مانتا داكو لينا مركي يا مركو وحو اقرتي اما او داكونا يوحا دي سير عشاء يتبون دولار ماشي يا مردم اللي يقسم هذا شيء تقدر كامرو صدر كاربنا كسر أقول صدر هدي هذا دي بينهم وأكود لينا صدر وحنا ده بعد يقاضيين تليهنا وعاء مركي تليا هو عيب إسلام مركي وعاء كنا فتن مت كملا حبت كنا فتي ومع تليا وعدان كيس أسوق كنا الله وعاء نكي تليا تلفون كنا وقال حبت دي كنا فتي الحال حب وكنا فتي لابد كنا هو صور فتي حبت دي أسوق على حبت دي وجريدي dabahantii abdullaasir wuxuu ahaa tiir weyn oo heerkeen ka baxay oo soomaalina ka baxay dadka maanta gacanta uu ku hayay oo bakaaraha iyo eelasha uu shaqeynayay shaqaalis maxsuudar ayaa waxay gaarayaan 350 shaqaalo wixii kuwaas oo la yeelay way ka sii badan yihiin waxaan dalbanaynaa in dawladda soomaaliya maxkamadda sare ee dalka shuute in cadaalad aan u helno wiilkeena oo cadaalad aan u helno rajeynaynaa gacan ka qadar badan ayaa dishay wallahi aad iyo aad ayaa ugu xumahay inay dawladda Soomaaliya waxa ka codsanaa ninkaas ninka dilay inay si xaq dar badan ninkaas in la soo qabto ayaa ka codsanaa meena ninka xaafadiisa soo jooga loo imaaday lacag si ay lahay lacag si ay lacag mugsiina wallahi lacag ma hayo hadda lacag ma hayo dadaa wacanay meena wax yar isugu lacag ana ku siinaa ee lacag ma hayo meena hadalay israafsan markaas ka baaday aniga waxba lagu dhiftay ninkaas neew marxuumka nimta walaalkiis marka waxaan aragnaa in ninkaas walaalkeena lagu dilay si cadaalad darro xoolahaada isi iyo xoolahiisa ku siina in lagu dilay marka waxaan dawladda Soomaaliya ka codsanaynaa oo madaxweynaha uu horeeyo oo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhamaan oo ka codsanaynaa in walaalkeen uu cadaalad helo nima laba maalmo filinjeer ku jira waa la dilay ninka dilay lama hayo waa lagu guda jiraa خلاص الدولة نور دافع لها ده مركز الدولة هو حق عصنا هنا سيد الرخصيها بدل لي نكاس إنه نور سقطه أو نور سحره أنا وخلاص أنا خلاص أفكر هنا ولكن وقت من نمس والله أنا ولكن من كدلي أيا
magaalada si nabadu ku maray waan aniga halaas diidanahay dawladda Soomaaliya halaas ka codsanayna qeyb markaan ka hadlay Cabdinaasir Xasan wuxuu ahaa qof haya dawlad waxay isan haynin intii wuxuu ahaa Cabdinaasir nin dhalinyarada suuqa bakaaraha u abuura shaqo in ka badan 400 ilaa 500 oo qofood ayuu hayay maareeyay shaqo abuur weyn oo suubiyay wuxuu ahaa nin macna maareeyay bulshada u abuur qof walba oo shaqeynaysa ma u fiirin jirin qabiil yaa tahayna ma uusan dhihi jirin wuxuu ahaa nin dhalinyarta caawiyo wuxuu ahaa qof walba oo Soomaali nin ka bistaagsan Cabdinaasir wuxuu ahaa macna maareeyay nin dhalinyarta u dhiiba gaari gacanada maareeyay oo firaashada waxaa laga yaabaa qof inuu u dhiibo $500 uusan aqoon uusan u lahayn marka sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed dhamaan ugu baaqayaa inuu istaago walaalkii Cabdinaasir Cabdinaasir wuxuu u baahan yahay xaq waxaa dilay gacanka xaq daran waxaan u baahanyahay inuu xaqiisa helo Cabdinaasir wuxuu u baahan yahay waa xaq waa inuu helo qofka alaala waa inay dawladda heshaa qofkii maareeyay walaalkii Cabdinaasir dhibaatay Cabdinaasir kaliya ma uusan maareeyay wuxuu u hayaa ma aysan haynin dawlad wuxuu u hayay waa bulshadaasi Soomaaliyeed oo dhan uu maareeyay garab istaagsanaa waxaas uu soo baxnay walaalkeena Cabdinaasir Xasan sidoo cadaalad ku urin laa maareeyay gacan oo maareeyay ka xaq daran ayaa dishay cadaalad ayaa u baahan cadaalad ayaa u baahan walaalkeena la soo qabto ninka dilay la soo qabto cadaalad ayaa u baahan soo tanaara cadaalad ninka soo baahan la soo qabto ninka askari wax dilay dilka horta uu ka dhacay goobtiisa shaqada oo gurigiisa agtay saacad oo ku taala eelasha biyaha dhinaca 40 goofka 40 miskiinkaas waxaan rabnaa inuu cadaalad helo siduu ugu dhacsiyo badan uu ku helo cadaaladiisa Cabdinaasir Xasan Guush waxaanallay raggii la shaqeynayay ku xiray 4 saac ay iska warqabeen haatu ilaa laga jeclaaday laakiin eelkiisa la ilaahay sabar iima ka sii alleena sabar iima allah laga siiyo laakiin waxaa jecelnahay inuu helo cadaaladiisa oo cadaalad helo kulli waxa dilay waa rag meesha degan oo ciidana oo qoryaali ah Cabdiqaari Jakaar Tirsaala TV magaalada Muqdisho.